dabcan dhammaanteen waan wada ognahay qofkii ugu hantida badnaa taariikhda caalamka inuu ahaa qaaruun waa ninka lagu xusay qur-aanka kariimka isaga oo lala sheegayo qisadii nebi muuse calayhisalaam sidee ku dhici kartaaba in ninkaas la aqoon waayo waaba ninkii hantidiisa fari-badnideedii darteed furayaashii lagu ilaalin jiray hantidaas ay rag u gaar ah qaabilsanaayeen in ay qaadaan furayaashiisi keliya ayay adkayd in ay qaadaan ragga kuwooda ugu xooga badan maxaad u malaynaysaa inta ay la akayd kaydka hantidiisa laakiin maalinna isweydiisay maxay ahayd sirta ka dambaysay inuu helo maalka intaassi la-eg ee tiro aan lagu soo koobi karin sidee suurtagal ku noqotay hal qof keligiis inuu tacbo hanti aan xisaab lahayn tan ugu sii muhiimsan waxa ay tahay markii uu dhintay kadib maalkiisu xaggu aaday waa waxa ay warbixinteenu maanta ku saabsan tahay oo aanu kusoo qaadan doonno insha alla marka hore qaaruun waa kuma qaruun waa nin ku abtirsada reer banu israa'iil gaar ahaanna qoomkii nebi muuse caleyhi salaam aayadda toddobaatan iyo lixaad ee suuradda alqasas ayuu eebbe uga warramay in qaruun uu ka tirsanaa qoomkii nebi muuse caleyhisalaam وحال الشيقة إن أي المعذير قارون إلى نبي موسى عليه السلام إسلامر كان أبترسيغا هو يوديس إيه أي وضا كل وقارون يسفد ابن يسحر ابن قاهث ابن لاوي ابن يعقوب نبي موسى وحا أيكو كل ماان أبترسيغا قاهث بن لاوي نبي موسى نا وموسى ابن عمران ابن قاهث ابن لاوي عليه السلام bilowgii hore nolosha kaaruun waxa uu iska ahaa nin caadi ah oo ka tirsan xirtii nebi muuse calayhisalaam wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan sida culammada qaar ay sheegaanna qaaruun cibaadadu waxa uu ka gaaray heer uusan jirin qof reer banu israa'iil ah oo gaaray waxaa la sheegaa in xitaa ay dhacday mar inuu cibaadada keliya u go-ay isaga oo galay mid ka mid ah buuraha oo uu keligiisii ku cibaadaysan jiray muddo afartan sane ah dadkii wakhtigiisii joogay waxa ay ku naanaysi jireen munawar sababtoo ah waxa ay aada ula dhacsanaayeen sida uu cibaadada ugu ad adeg yahay iyo codkiisii hallaasiga ahaa oo uu ku akhrin jiray kitaabkii towreed waxaa kale oo la sheegaa ibliis ayaa isku dayey inuu shayaadiin u adeegsado fidnaynta qaaruun laakiin way kari waayeen ibliis laftigiisii ayaa isu soo yeelay muuqaalka qof bani aadam ah oo kale kadibna waxa uu la kulmay kaaruun markii uu u tegay waxa uu ka codsaday in uu la cibaadaysto kaaruunna waa uu ka ogolaaday sidii ayay labadoodu saaxiib ku noqdeen oo bilaabeen in ay hal meel ku wada cibaadaystaan ibliis waxa -ha uu xagga cibaadada kaga dheereeyeyba kaaruun kaaruunna aad ayuu ula dhacay arrintaas wuxuuna bilaabay in uu ninkan ku daydo ibliis markii uu arkay in ninkan uu hogaanka u, -u qabtay ayuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u weeciyo wuxuu ku yidhi saaxiibow dadkan kama qaybgalayno kulamadooda wax kalena lama wadaagayno xitaa jinaasadooda ma raacayno goonideenna ayaanu u cibaadaysanaynaa bal ka waran qaaruun wuu ogolaaday arinkii dadkii deegaanka markii ay ogaadeen sida ay qaaruun uga go'an tahay in uu cibaadada la gaar noqday ayay bilaabeen in ay halkiisii cunto iyo cabid ugu keenaan si ay u caawiyaan ibliis mar kale ayuu isku dayey in uu qaaruun hoggaanka u weeciyo wuxuu ku yidhi saaxiibow annagaba waannu isku filannahay ee maan maalinna inta baxno soo shaqaysanno maalinta kalena cibaadaysanno maxaan u sugaynaa wax dad gacantoodii ku jira sidii ayay isku waafaqeen qaaruun maalmaha uu shaqaynayo si aad u xoogan ayuu udadaali jiray oo uu u shaqaysan jiray ibliisna waxa uu ku caawin jiray sidii uu ninkan hanti ku heli lahaa hanti aruursi darteed qaaruun waxa uu ilaaway cibaadadii ibliisna aad ayuu ugu dhiirigelin jiray in uu shaqada iyo hantida xoogga saaro oo uu waqhti ku bixiyo qaaruun waxa uu aruuriyey maal aan xisaab lahayn tan iyo taariikhda caalamkana aanu jirin qof hantidiisii oo kale yeeshay ama la siiyey laakiin waxaa isweydiin mudan siduu qaaruun ku keenay hantida intaas la eg culimmadu iskuma waafaqsana balse waxaa jira aragtiyo sheegaya inuu ka shaqeeyey maalka ganacsi uu adeegsanayay xeeldheeri iyo cilmi qoto dheer oo u lahaa aragti kale waxa ay leedahay qaaruun waxa uu lahaa cilmi loo yaqaano cilmiga khiimya waa u beddelidda walax ama maado in loo bedelo mid kale tusaale in ciidda loo bedelo dahab ayada oo la adeegsanayo cilmiga khiimyaaiga dabcan waa wax sida indhasarcaadka oo kale ah aragtida saddexaadna waxa ay leedahay kaaruun waxa uu yaqaanay asmaa'ul acdam kaas oo haddii wax lagu weydiisto la helo haddii lagu ducaystana la ajiibo kadibna isaga oo asmaa'ul acdam ku ducaysanaya ayuu alleh ka baryey in uu hanti fara badan ku arsaaqo sidaasna looga aqbalay weydisashadiisa waxaana laga dhigay qofkii ugu hantida badnaa taariikhda aragtida ugu raajaxsan yacnii loo badan yahay waxa ay leedahay qaaruun waxa uu buuraha ka qodi jiray dahabka kadibna inta sifeeyo ayuu ka ganacsan jiray wuxuuna ahaa qofka xilligiisii ugu aqoonta fiicnaa dhinaca dahab qodidda isaga keligiis ayaana dahabka soo saari jiray marka faraacinta oo dhan loo eego sidaas ayuuna hantida farah badan ku tacbay waa aragtida ugu raajaxsan ee la qaadan karo qaaruun halkaas ayuu ka bilaabay inuu iscajibiyo in uu ku kadsoomo hantidiisa awoodda maamulkiisa iyo shakhsiyaddiisa gaarka ah wuxuu ilaaway in maalkaasi uu ku tacbay fadliga uu eebbo siiyey wuxuu caadaystay inuu hantidiisii dadka ugu faano ugu xadgudbo ciddii uu doonana ku dhibaateeyo wuxuu ku labisan jiray dharka kan ugu qaalisan xilligiisa labiskiisu waxa uu ka samaysnaa dahab iyo xariir dharkiisa waxa uu jooggiisa ka dhirayn jiray dhudhun ama laba dhudhun isla weyni iyo faan heer uu ka gaahay darteed sariirtiisa kuraasta uu ku farhiisto iyo albaabada kasrigiisu waxa ay ka samaysnaayeen dahab wuxuu kalu lahaa bakhaaro ay ku kaygsan yihiin dahab iyo hanti kale oo qaali ah furayaasha bakhaaradiisa lagu furo oo keliya waxaa adkayd in ay qaadaan koox ragga kuwooda ugu xooga badan ah kooxda laga hadlayo waa rag xoog badan oo aan afartan qof ka yarayn haddana way ku dhib qabeen in ay furayaashaasi xambaaraan tiro-badnida furayaasha awgood haddii furayaasha oo keliya ay sidaasi u badnaayeen hantida furayaashaasi lagu ilaalinayayna intee in la eg ayay noqon karaan dabcan waa wax qiyaastayna ka weyn hantidii faraha badnayd ee la siiyey kaaruun alle waxa uu uga waramay aayadda toddobaatan iyo lixaad ee suuradda al qasas loolankii kaaruun iyo nebi muuse waxa uu bilowday markii uu alle reer benu israa'iil kusoo dejiyey xukunka sekada alle waxa uu nebi muuse amray in uu reer benu israa'il u sheego xukunka sekada iyo in wixii markaasi ka bilowda maalkooda sake laga rabo qaaruun waxa uu ahaa qofkii ugu diidmada xooganaa maxaa yeelay waxa uu ahaa kan ugu maalka jeclaa isla markaana ugu cabsida badnaa in ay hantidiisu isdhinto oo nuqsaan uu ku dhaco ayuu ka welweli jiray oo uu cabsi ka qabay laakiin haddana isaga oo nebi muuse ka baqaya dartiis ayuu ogolaaday inuu maalkiisii wax-uun ka bixiyo laakiin nebi muuse calayhi ssalaam waxa uu qaaruun u sheegay in zaka bixintu aysan ahayn wax-uun in la qoondeeyo oo ay tahay wax alle xaggiisii ka cayiman wuxuu u sheegay in kunkii diinaar laga rabo hal diinaar kunkii neef oo ari ahna laga rabo hal neef markii hore qaaruun wuu ogolaaday laakiin markii uu kasrigiisii dib ugu noqday ayuu fakiray waxayna la noqotay waxa laga rabo in ay aada u badan yihiin suurtagalna aysan ahayn inuu maalka intaasi la-eg hal mar bixiyo qoomkiisa intii hareerihiisa fariisan jirtay ayuu la kulmay wuxuu ku yidhi muuse waxa uu soo rogay in hantideenna zake laga rabo weliba qoondo aad u badan maxay idinla tahay in aannu samayno waxay ku yidhaahdeen runtii wixii aada noo goysid ayaa noo go'aan ah kaaruun intaasii kadib waxa uu qorsheeyey inuu nebi muuse dhagar u maleego inuu dadka hortoodii ku fadeexeeyo gabar kuwo magaalada ugu dhaqanka xun ka mid ah ayuu diyaariyey lacag ayuu siiyey si ay nebi muuse uga been abuurato oo ay u dhahdo gogol ayuu igula kulmay maalintii xigtay kaaruun dad fara badan ayuu meel fagaaro ah ku diyaariyey kadibna nebi muuse ayuu ku yidhi qoomku adiga ayay ku sugayaan si aad u wacdiso khudbaddii uu nebi muuse dadka u jeedinayay waxa ay ku saabsanayd dhillaysiga iyo foolxumadeeda waxa uu yidhi qofkii sinaysta ee aan guur soo marin waannu karbaashaynaa qofkii sinaysta ee guur soo marayna waannu ridminaynaa yacnii dhagax ayaannu ku dilaynaa markii uu intaasi hadal marsiinayo ayuu qaaruun soo dhex galay warkii wuxuu ku yidhi muusow xitaa haddii aad adigu laftigaagii tahaybaa nebi muuse waxa uu yidhi haa xitaa haddii aan anigu falkaasi ku dhaco ciqaabahan aan soo sheegay tii aan mudanahay ayaan marayaa qaaruun waxa uu yidhi oo qoomku waxa ay kugu eedaynayaan in aad haweenay si sharci darra ah ula golmootay ee ka waran nebi muuse waxa uu yidhi haweenayda ma ii keeni kartaan si ay dadkan hortoodii iigu caddayso qaaruun waxa uu yidhi haa kadibna haweenaydii ayaa dadkii dhexdoodii lasoo joojiyey si ay markhaati been ah ugu furto intii aan gabadhii laga hadashiin ayuu nebi muuse u istaagay salaad wuxuu dukaday laba ragcadood alleh ayuu ka baryay inuu xaqa kala cabeeyo markii uu haweenaydii usoo jeestay ayuu ku yidhi allihii badaha jeexay ee towreedna soo dejiyey ayaan kugu dhaariyey inaad wax walba runta ka sheegtid ee bal hadal way hadashay haweenaydii wax walbana ka sheegtay runta iyo sida wax loo soo maleeyey waxayna weydiisatay dembi dhaaf iyo towbada in laga aqbalo qaaruun holac ayaa ku shidmay qalbigiisa waxaana ku kordhay nacaybka iyo cadowtooyada uu nebi muuse u qaaday halkaas ayayna ka bilaabatay cadaawadda dhabta ah ee qaaruun uu u qaaday nebi muuse calayhi ssalaam wuxuuna markan si cad u beeniyey dacwadii uu nebi muuse fidinayey wuxuuna iclaamiyey dagaal isaga iyo nebi muuse ah dagaalka uu qaaruun ku bilaabay nebi muuse waxaa barbar socday faanka iyo ku tagrifalidda hantidii uu haystay nebi muuse oo maalin la jooga dadkiisa oo u khudbeynaya ayaa waxaa soo maray qaaruun wixii hanti ah oo uu horay usoo qaadan karay ayuu soo qaatay furayaashiisa oo ay afartan qof oo xoog lihi wadaanna halkaas lasoo marsiiyey qaar ka mid a dadkii nebi muuse la joogay ayaa warkii nebi muuse ka mashquulay oo hantidii qaaruun kusii jeestay waxayna jeclaysteen in sida qaaruun oo kale ay noqdaan sida ay ayaddu sheegayso nebi muusena arrintaas ayaa carogelisay oo xanaaq ku abuurtay wuxuu dadkiisii lahjad adag ugu sheegay in thawaabka iyo ajirka laga helayo alle kacabsiga iyo joogtaynta cibaadada ay ka fadli badan tahay in lagu siiyo adduunka iyo waxa saaran oo maal ah oo dhan sidoo kale karuun ayuu la hadlay oo u sheegay in uusan hantida uu haysto ku falaadin ummaddana ku fidnayn islamarkaana uu alleh uga mahadnaqo waxa maal ah ee la siiyey laakiin karuun waxa uu ku jawaabay in hantida uu haysto uu ku keenay aqoontiisa ee cid kumana sheegan karta isla markaana uu uga mahadnaqayo aanu jirin wuxuu intaasi u raaciyey muuseo haddii aada adigoo isku haysatid in nebinimo aad dadka dheer tahay anigana hantidayda ayaan dadka dheer ahay haddii nabinimada aada sheeganaysid ay dhab tahay dadka hortooda aan isku habaarno markii ballantii la gaahay nebi muuse ayaa qaaruun ku yidhi adiga miyaa allabariga bilaabaya mise aniga qaaruun ayaa yidhi anigaa bilaabaya wuu habaartamay laakiin lagama aqbalin intaasi kadib nebi muuse ayaa alla baryey wuxuu yidhi ilaahow iyo ogolow maanta dhulka inuu amarkaygii addeeco allana waxa uu u waxyooday in laga aqbalay arrinkaas kadibna nebi muuse waxa uu dhulkii ku yidhi qabo kuwan dhulkii ayaa go-ay wuxuuna laqay iyaga iyo hantidooda sidaas ayuu ku soo gebagaboobay kaaruun laakiin isweydiintu waxa ay tahay hantidii faraha badnayd ee kaaruun xaggee ku dambaysay waxaa la wariyaa kasriga ku dhow harada qaaruun lagu magacaabo ee ku taalla gobolka fayuum ee koonfur galbeed dalka masar inuu yahay kasrigii qaaruun uu lahaa kasrigaasi harada ku dhow ayay sheegaan in uu ka kooban yahay saddex kun oo qolal ah kuwaas oo qaarkoodna dhulka ku aasmay kuwana ay dhulka ka koreeyaan waxay sheegaan in qofkii galaa uu ku dhex wareerayo uu ku dawaqmo ama uu dhimirkiisaba ku waayo sheekadaasi wakti dheer ayay soo jirtay oo dadkuna ay aaminsanayeen in kasrigaasi uu yahay qasriga qaaruun ilaa ay yimaadeen aqoon-yahanno aathaarta ku wanaagsan oo baartay kasriga isla markaana xaqiijisay in macluumada kasrigaasi laga sheegayo aysan xaqiiqo ahayn qasrigaasna uusan wax xiriir ah la lahayn kasrigii qaaruun ee qur-aanka lagu sheegay waxay kaleo culimmadaasu sheegeen in kasrigaasi qaaruun loogu magacdaray ay masaaridu ka dambaysay maadaama uu ku eg yaallo harada qaaruun lagu magacaabo harada laftirkeedii ayaa markii hore lagu magacaabi jiray harada quruun laakiin koox yahuud ahayd oo masar joogi jirtay ayaa beddishay magacii oo ka dhigtay harada qaaruun yahuudu waxa si ay ku doodaa in qaaruun uu qaabkaasi qur-aanka ugu qoran yahay laakiin towreed uu ugu qoran yahay quruun isla markaana haradu ay sax tahay oo la yidhaahdo harada qaaruun dad kale oo waxaa jira ku dooda in kasrigii qaaruun uu ku yaallo gobolka niini ee dalka ciraaq laakiin doodaas waxaaba burinaya qaaruun meesha uu joogi jiray ee qisadu ay ka dhacday waa dhulka masar maba ahayn ciraaq iyo meel u dhow dadka doodaasi qaba waxaa dhici karta in ay isku qaldayaan qaaruun iyo nin lagu magacaabi jiray abulo oo ka mid ahaa boqoradii soo maray ciraaq oo kayd hanti fara badan ah haysan jiray si kastaba alle subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh meeshii uu ku yaalay kasrigii qaaruun iyo halkii uu ku dambeeyey kaydkii hanti ee uu qaaruun lahaa intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan tan iyo muuqaalka xiga oo aannu soo diyaarin doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa itaal mediya